roob xooggan oo dabeylo watay oo galbi dambe ee shalay ka da-ay magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ayaa sababay burbur hantiyadeed waxa uuna waxyeelo kala duwan gaarsiiyey in ka badan 2,000 oo guri inkastoo uusan geysan roobkan duufaanta watay dhimasho nafeed haddana waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray dadkii ku noolaa guryaha uu roobku waxyeeleeyey waxyeelada guryaha iyo dhismayaasha marka laga soo tago waxaa inta badan burburay garowgii ama geedihii ku yaalay gudaha magaalada cadaado iyo nawaaxigeeda in badan oo ka mid ah kuwaas oo qaarkood ku dumay gurye iyo gawaari oo sii kordhiyey khasaaraha roobka gudoomiyaha degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan tootoole oo xalay ilaa saakay ku howlanaa tirakoobka waxyeelada roobkan uu magaalada u geystay ayaa warbaahinta u akhriyey waxyaabihii uu soo arkay saakay waxaan u baxnay kormeer subaxii hore waxaan soo kormeeraynay magaalada iyo sida wax u gaareen kaamamka iyo magaalada iyo xaafadaha sida wax u gaareen aan soo kormeeraynay dadkii horta kaamamka joogay aad bay u dhibaataysan yihiin kaamamkii inta badan way ku dumeen way dhibaataysan yihiin sidoo kale xaafadaha qaar magaalada afar xaafadood ay ka kooban tahay laba xaafadood oo ka mida boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 50 guryaha dhibaataa gaartay guri walba qayb jingadi ka maqan tahay mid ay ka wada maqan tahay wixii guri ama sidiisa guryihii ka samaysnaa jingada baacweynaha oo dhammaantooda jingadooda ahaa kulli horta kuwaasi way dumeen guryihii kalena jingadii baa ka wada maqan oo dadkii waa ka guuray xaafadaha roobku ku dhiftana waa xaafadihii ay deganaayeen dadka danyarta ayuu roobku ku dhiftay kaamamkii ku dhiftay waxaa sidoo kale bataata babaabaay oo muddo meel ilaa 15 kilomitir oo magaalada ku hareereysan ka baaba'ay geedihii qurca lihi jiray oo aada iyo aada iyo aada dadka nafiga ugu lahaa oo la harsan jiray oo la daaqi jiray oo la ilaalin jiray oo dhib badan laga soo maray bataata makansal ay noqdeen waa baabi'een roobkaasi marka magaalada dhibaatada noocaas la u geystay magaalada aada iyo aada u burburtay ganacsiga wixii goobihii ganacsiga dee wixii hangaraha iyo wixii jingadaha ayagoo dhibaatadii gaartay laakiin annaga maba aana qaybinba goobihii ganacsiga waxaan qaymo kusoo samaynay kaamamkii iyo xaafadaha dadku degan yahay weliba kuwa danyarta ay degan yihiin sidaas daraaddeed magaaladaani dhibaato weyn ayuu roobkaani gaarsiiyey ugana tegay waxaan marka hore leenahay dadka wax kasta oo yimaadaahay wama asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum horta waxaan leenahay ilaahay ha loo laabto ha la istikfaarto ilaahayna ha loo mahdiyo hadduu intaas nooga sintay roobkaani ilaa hadda khasaaro nafeed oo aan haynahay ma jirto marka laga reebo dhaawacyo dad fara badan oo dhaawacyaha jira oo qaar jabeen oo qaar ay nabaradi ku yaalleen oo qaar ay dirdiiran yihiin oo qofba si wax u gaareen laakiin ma hayno khasaaro qof dhintay weli ma hayno qof dhintay oo aan weli hayno hadda markaan ka horna ma soo gaarin laakiin dad badan dhaawac waan haynaa oo qaar hadda istaalka ku jiraan gudoomiye tootoole waxa uu hay-adaha kala duwan ee dowladda kuwa galmudug iyo kuwa federaalka hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo waxhaysata ka codsaday in la garab istaago dadka danyarta ah ee waxyeeladu ay ka soo gaartay roobkii dabeylaha watay ee cadaado ka da-ay marka sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay cid kasta oo dadkan soo caawin karta waa dad dhibaataysan waa dad masaakiina waxaan leenahay ha lagala soo gaaro dowladda galmudug dowladda federaalka soomaaliya hay-adaha samafalka waxaan ku amraynaa ee deegaanka ka shaqeeya inay ka howlgalaan oo dadkan hoyga lala gaaro wixii loo qaban karo loo qabto dowladda labada dowladood oo midda federaalka midda galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan iyo culayskan ay dadka kala qayb qaataan maadaama dowladdii ayay yihiin una qaylalaanshaan cid kasta oo muslim iyo gaala wax la soo gaari kartaan waxaan leenahay dadkan ha la soo caawiyo caawin bay u baahan yihiin cabdirasaaq al cadaalo warbaahinta goobjoog magaalada cadaado